أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصوب تاي ما السنين كسل وهذا ورك دورنا بي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قو عصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو دا ورك يقودن بي يواد دورنا ما سبدي أخوض بحساسي أي نوسو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي حبسي دا باي دابا أول لغا بوحي داد وحيران لفتا قرين إيا مدح وينا وقت جيسد ما دي فرماجو sidoo kale sagaal qof oo carruur ku jiraan oo ku dhintay magaalada Muqdisho 18 qof oo isugu jira shacab siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baydhabo waasoo loo haysto in aragti ahaan ay ka soo horjeedaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka dalka ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo isla markaasina qaar kood markii ay mucaaradaan maamulka Farmaajo xabsiga loo taxaabay inta badan dadka xiran ayaa ah dhalinyaro aqoonyahanno xilibaano hore kuwaas oo madaxweyne lafta gareen ku dhaliilay sida uu u maamulo maamulka Koonfur Galbeed iyo doorkiisa siyaasadda guud ahaan dalka dhalinyarada xiran ayaa u badan kuwa qoraalo soo dhigay Facebook iyo qaar ka hadlay xaflado ka dhacay Baydhabo waxaana sii kordhaya caburinta dadweynaha ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilibaan Xasan Macalin Yuusuf Balaag oo ka mid ah baarlamaanka koobaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii ugu dambeeyay ee loo xiray arrimo siyaasadeed waxaana uu xabsiga ku qaadanaya muddo ku dhow bil iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu ku dhacay xukun muddo hal sanad ahay mas'uulkan ayaa dhowr jeer dhaliilay nidaamka maamulka lafta gareen waxaana sababta loo beegsaday lagu sheegay in uu la shaqeynayo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo Sharif Xasan Sheikh Aadan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka uu hoggaamiyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah kuwa aan ixtiraamin xurriyadda hadalka waxaana deegaanada maamulka lagu beegsadaa dadka ka aragtida duwan ama ka soo horjeeda isxulufaysiga lafta gareen iyo Farmaajo warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka aamusay wararka iyo xukunka Balaag kadib markii cadaadis iyo hanjabaadyo ay kala kulmeen maamulka lafta gareen qofna wax kama sheegi karo maamulka Farmaajo qofna wax kama sheegi karo qofkii sheegana liinta ayuu xabsiga ku cadayaa dhinaca kale sagaal qof oo ku dhintay magaalada Muqdisho iyadoo saacadii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka daayay roobab xoogan ayaa waxa uu qasaare u geystay qoysas danyar ah oo degan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho halka ay dumeen guryo badan guri ku yaala xaafada Buuluxubay ee degmada Wadajir ayaa daad ku fatahay waxa uu galaaftay nolosha sagaal qof oo ay 7 ka mid yihiin caruur sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka geerida caruurta ayaa timid kadib markii biyaha roobka ay ka sara mareen guryo ay ku jireen oo dhagax ka samaysan balse dhul ahaan ka hooseeya wadooyinka biyo mareenada sidaasna daadka ugu rogmaday gurmad ay sameeyeen qoysaska diriska la ah dhibanayaasha ayaa ku guuleystay in ay badbaadiyaan caruurta qaar waxaana lagu sameeyey dadaal kadib markii biyaha guriga laga saaray dadkaasina u soo gurmadeen dhibaatada ugu weyn ayaa ka dhalatay war soo fatahday taas oo saameysay xaafado ka mid ah Buuluxubay waxaana dowladda hoose lagu eedeeyey inay ka jiifatay wax ka qabashada wartaasi oo sanad kasta markii xilli roobaadka la gaaro dhibaato u geysata dadka deegaanka ahi Muqdisho marka uu roob ka da'o waxa uu saameynta ugu weyn ku reeba qoysaska barakacayaasha ay kuwa degan guryaha qadiimka ah iyo xaafadaha ka dhow meelaha biyo mareenada ahi halka wadooyinka qaar isu socodkooda uu joogsado isla markaasina dhibaato xoogan ay ku qabaan dadka iyo gaadiidka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo u safraya dalkaas Itoobiya iyo Kenya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku sii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaana wafdiga madaxweynaha ay sii mari doonaan dalkaas Itoobiya madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu la qaato wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi waxaa sidoo kale jira in uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo muran ka jira bilihii la soo dhaafay kulamada Nairobi ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo isbeddelada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shirarka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dhawaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee weli lama oga go'aanada Puntland iyo Jubbaland ee oo ka soo qaybgalka shirka uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadeexad culus maamulka gobolka Banaadir oo shaqada ka joojiyey 22 qofood oo u badan hal beel warbaahinta ayaa ogaatay in maamulka gobolka Banaadir uu shaqo joojin ku sameeyey 22 qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay shaqo ka ciirinta mas'uuliyiinta shaqada laga joojiyey ayaa isugu jiray la taliyaal agaasimayaal ku xigeeno iyo madax qaybeedyo kuwaas oo ugu dambeyn loo diiday in ay galaan xarunta gobolka Banaadir iyadoo sidoo kale ay waayeen mas'uul uga jawaabo cabashooyinka ay qabaan ee ah shaqa
marka ciirinta xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in dadka shaqada laga ciiriyay loo beegsaday in ay ka aragti duwan yihiin maamulka madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo halka qaarkood loo beegsaday in lagu cadaadiyo dadkii keenay oo mucaarad ku noqday dowladda soomaaliya badanaa dadka shaqada laga ciiriya ayaa waxaa keenay axmed iimaan iyo ibraahim dheere oo laba guddoomiye ku xigeen oo dhinaca maaliyadda ah ka soo noqday gobolka banaadir isla markaasina hadda la shaqeeya xasan cali kheyre oo ay qaraabo yihiin sidoo kale waxaa qayb kale oo dadkaasi ka mid ahay shaqaalaysiiyey maxamed cabdillaahi tuule xasana tardhegey iyo mustaf dhuxulow kuwaasoo hadda la sheegay in ay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa liiska shaqo ka joojinta laga reebay dhowr qof oo uu keenay xildhibaanmaha salaad kadib markii uu damiintay cali yare cali oo ay isku beel yihiin go'aankan shaqo ka ceyrinta dadkan ayaa waxaa iska kaashaday guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish iyo labadiisa ku xigeen ee ammaanka iyo maaliyadda iyo xubno ka tirsan filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee fadeexad xooggan ayaa ku soo baxday cumar finish iyo garbihiisa ragga taagan maadaama ay beegsadeen 21 qofood oo ku heyb ahay rag horey ugu tirsanaa gobolka banaadir isla markaasina iminka ah mucaarad oo u badan beesha xasan cali khayre dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada beledweyne wararka ka imaanaya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa sheegaya in xabad joojin la dhex dhigay laba beelood oo maalmihii u dambeeyey ku dagaalamay duleedka magaalada beledweyne dagaalka ayaa waxaa ku naf waayey ugu yaraan 6 ruux oo labada dhinac ahi halka ay 15 qofna ay ku dhaawacmeen iska hor imaad dhex maray maleeshiyaadka kala daabacsan labada beelood ee wada dega deegaanadaasi xabad joojinta la dhex dhigay labadan beelood ayaa waxaa imaanaysa kadib markii ay ku baxeen deegaanada dabeyl iyo beledul amiin kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeen kirshabeelle mudane yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed iyo wafdi hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhinacyada isku hor fadhiya deegaanadaasi kuwaasi oo ay ugu dambeyntii isla qaateen in xiisadda lagu dhameeyo jawi nabdoon labada beelood ayaa waxay u ballameen wada hadallo ay ku dhammaynayaan muranka ka dhexeeya ee sababay dagaalka gacanka hadalka ahi sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan wafdiga madaxweyne hagar dagaal beeleedyada ayaa muddooyinkii dambe ku soo noqnoqday deegaanada gobolka hiiraan wuxuuna maamulka dadaal ugu jira sidii loo soo afjari lahaa xiisadda dagaal ee ka dhexaysa maleeshiya beeleedyo hubaysan oo iskoor fadhiya duleedka magaalada beledweyne dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya mudane mehmed rooble ayaa kala hadlay safiirka xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu sidoo kale ka dalbaday in dowladda turkiga ay kaalin wanaagsan ka qaadato arrimaha dib u heshiisiinta soomaaliya iyo doorashooyinka dalka ee la filayo sanadkan inay ka dhacdo magaalada muqdisho dowladda turkiga ayaa ka mid ahay dowladaha taageerada buuxa siiya soomaaliya waxaana ay tababar siisaa inta badan qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda waxaa sidoo kale ay dib u habeyn ku samaysay miisaaniyadda dowladda si kastaba ha ahaatee dowladda qatar ayaa taageero xooggan siiso dowladda federaalka soomaaliya rooble oo galaangal culus bilaabay ayaa waxa uu doonayaa dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashooyinka dalka dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid